madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya booliiska galmudug kuwaas oo tababar qaatay 2 bilood lagu soo gebagabeeyey magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgala galmudug duqa caasimadda dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale qayb ka ahaa munaasabadda xiritaanka ee ciidankan cutubyadan ciidan ee loo xiray tababarka oo gaaraya ilaa 200 askari ayaa si gaara uga howlgeli doona deegaanada galmudug kuwaas oo awooddooda ku biiranaya ciidamadii horay uga shaqayn jiray galmudug taliyaha ciidanka booliiska galmudug gaashaanla sare khaliif cabdulla maalin oo qayb ka ahaa xiritaanka tababarka ayaa uga mahad celiyay macalimiintii wakhtiga adag ku bixiya carbinta ciidankan oo haatan u muuqda kuwa u diyaarsan ka howlgelinta halkii loogu talagalay sad u jeedo ciidanka halkan fadhiya waa 2 bilood oo carbisay qabaa waxaan meeshii la rabay in 6 bilood ama 9 bilood tababar aan qaadanno duruufo jira owgeed iyo bishii ramadaan oo nasoo gudagashay ayaan tababarkiisii waxaan ku soo gabagabeynay muddo yar oo kooban oo 2 bilood ah 900 sida macalinku sheegay shuruucda dalka iyo isrisoonka iyo waxyaabihii tababarka laga rabay ma wada dhammaystira laakiin inta badan 980 waa loo soo gabagabeeyey macalinkaa sheegay waxyaabihii la taataabtay ciidanka dabliska wuxuu la shaqeeya wasaaradaha dalka oo la shaqeeya gobolka la shaqeeya wasaaradda maaliyadda wasaaradda cadaaladda waxyaabaha kuwaasoo la shaqeeya ciidanka bliisku waa xubnaha ugu muhiimsana marka gudaha la yidhaahdo ugu muhiimsan dalka la shaqeeya dowladda la shaqeeya dhammaantood waa madan madaxweyne maadaama waagii hore ay naga qaldantay habkii qorista ciidanka iyo tababarkii waxaan dooranay inaan xulano ciidan dhallinyaro ah oo aqoon ahaan iyo da ahaanba aan soo xulnay da'doodu 30 ilaa 20 u dhexeeyo aan lahayn dee dad ama curyaameyn ama naafa aan lahayn soo qaatay tababarkii waqtigii la rabay iyo sii loo rabay u qaatay waxyaabaha la raba waxyaabaha harayna insha allah inta kalena waxaan rabnaa inaan insha allah dhammaystirno duruufaha hadda waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid a driskii oo xamar lagu maqan yahay oo insha allah isleeyahay berri ama saa dambe waa soo gaarahaa noo maqan maantay ahayd in ayagoo dharkii wata aan u xirno laakiin duruufo jira awgeedan usoo hormarinay inaan tababar ka xirno laakiin dharkoodii subax berri ama saad berri ama berri ama berri dambe insha allahu haddaan diyaaraddu aysan naga daahin waa diyaar waaye dharkoodii waa u diyaar madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo tababarka usoo xiray cutubyadan ayaa kula dardaarmay inay u istaagaan difaacidda deegaanada galmudug iyo inay ka hortagaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara amniga galmudug waxaan si nafti hurnimo ah waxba lala harayn ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay ugu shaqaynaynaa ugu shaqaynaysiin dalkiinii dadkiinii shacabkiin waxaad la dagaalamaysaan wax walba oo amni darro ah tallaab kastoo amni darro ah ciddii wadda waxaad la dagaalamaysaan wax kasta oo dadka akhlaaqdooda iyo sharafkooda iyo diintooda dhaawacaya waxaad la dagaalamaysaan xadgudub kasta oo sharci darro ah adinkoo bartay jidka aad ku qabanaysaan jidkaad u maraysaan sidaa u qabanaysaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin caddaynaynaa waxaan idiin garab taagannaa si buuxda waxay ciidankaani u howlgeli doonaan sida ugu dhaqsiyaa badan waxaa idinka dhimanna waa dhammaystiraynaa hadday tahay xuquuqdii iyo hadday tahay qalabkii iyo hadday tahay agab kasta oo la adeegsanayo hawshiina waa la dhammaystirayaa waana dhammaystiran tahay waxaa sida taliyuhu sheegay ba ay noqonaysaa maalmo gudahood inaad howlihiinna iyo waajibaadkiina shaqo ku gudataan waxaan rajaynaynaa inaan runtii soo kordhi doontaan wax weyn oo guul ah oo lagu diirsado